suukeenkeena kulankan aynu ku gorfaynayno mashaariicda la fulin doono 2021-ka ee laga fulin doono degmada Boorama. Kulli mashaariicdii hore ay noo fushay waa ogeydeen wasaaradda daaqiliga iyo mas-uuliyiinta nagala joogta waxay soo maran degmo walba iyagoo doonaya consultation waxa la yiraahdo la tashi magaalo ama baahiyaadka dadweynuhu inay gudbiyaan oo idinku markaa soo rees garaysaan in wixii markaa barriirto waxa la sameeyay sidee u kala mudan yihiin dadka aad mataleysaan waxa weeyaan dadkii ku noolaa 4 degmo ee magaalada Boorama ka koobanta iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Boorama ay ka dhacday macnahe doorasho gola deegan inta ay ka qusayso degmadan ee ay degmada Boorama hoos yimaada oo ka bilaabma 4 xaafado ee magaalada iyo tuulooyinka ku xeersan waa ogtiin mashaariicda iyadoo xaaladu iska adkeedo xawna iska jireen haddana oo caalamku dhanaysaa mise haddana mashaariicda ay noo qorsheeyeen 2020-ka wax dib inooga dhacma jiray si fiican ay wada fulin kana waxa rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu isaguna si fiican noogu fulo waxa aynu doonayno ee aynu u soconaa waxa weey ee aynu degmooyinka kala kula tartamayna inaynu dad isla haysta oo isla socda oo waxa loo qabanayo og waxa ka dhimana og inaad noqotaan anaguna waxa doonaynaa inaad garbaheega inaad noqotaano waxaanu wax ku qabanaynaa wax weey waa cashuurta waa ogtiino cashuurta dadka wasa laga qaaday waa xog de noqon mayso waxa doonaya dadku inay bislaadaan oo ay u bislaadaan ee wada tashiga iyo wax wada qabsiga wixii cashuurreed ka qaaday inaad laga bilaabo wixii ku horeeyay sanadkii 2020-ka meesha ugu dhibaato badan ee markasta presentation kasta ku jiraysa waxa ay ee bridge-kan ka sameeyay xaafada Hayaabo waa ogtiino lama mari jirin de meesha haddana islaanta in suuqa wax ku iibinaysa ama kii markii wax haysa iyadoo nabadgelyo oo ku niyad saman ku niyadsan ayay martaa laambadina doonaa imi keenan halkii bridge-ka u raacinaa haddii Ilaahay raaxdo ee inaynu wax qabadka meel ugu soo wada jeesano wixii aad ka cabanaysaan iyo meelaha ay wax jiraan waad ogtiino xaafadii 4 waaxood inay si buuxda u shaqeeyaan baa la doonay dawladda hoos magaalada Boorama way weynaatay isma wada gaaray 4 xaafadood qaar kood guriyihii waanu dhisnay qaarna waa la kireeyay 4 xaafadood dawladda hoose inay si buuxda u shaqeeyaan ayaa la doonayaa dawladda cidda la doonay inay ku shaqeeyaan waa idinka wixii ka dhiman cidda ku buuxinaysa waa idinka guriyaha aanu agreement la galoon kareenay way jiraan xaafada shaqaal jahro kale guri dawladda kama dhisna laakiin waxa weeyaan sheekh makahayl iyo sheekh axmed salaan labada xaafadoodba laba guri oo dawladda hoose leedahay oo lagu shaqeeyo ayaa ka dhisan waxaan doonaynaa si buuxda wax u galaan sanadkan cusub ee dawladda.